إلهينا شرفه أنتي سوقا ما قابسنا ما هو ما هدعلنا يا رنتي هدي سومالي أي سوتي ما عدو إن مركا أو كلا تسيدا اللي شوي ما دولا وضح الله دانتين ناكو جرت محايا اللي قيدي بان نهاي جيسك أفريكا أي سومالي كنو شوهر ومر بادن كبودا إن أي مركا قاركود ودمودا سيدا كينيا أو لغوة الدنيا اللي شوي ما دولا اسكو حقو رايستو مصلحة دودا أيها كجرتها وحان روا رنتي هلكا انتي كهذا الشيء إن أنا ومهد عليو اسبدلك سومالد وأي سميني سي صدم كي سنة أودن بيي وحان لو رنكرا هرمر لطاوان كرا وآد أبالارا لكن دانتالا انت الدولة دي حدون تقوها هيدتك سوماليا جمهورية دي فدرالك سوماليا اي ويقنتها marka soomaalida kenya ku nool iyo ku ethiopia ku nool iyo ku meelka jibuuti joogaba iyo ku dibadaha ee caalamka jiraba waxba ka kala dhiman inta deegaankii asalka u aha dadka soomaaliyeed ee magaca ahaan dawlad soomaaliyeed aha oo sida hadda uu yahay u yahay 30 sano ayaa dalkii wili meeshii la rabay uu san joogay dabcan dalkiina waa jira dadkiina waa jooga وحددك الصومالية كم غن وسيستم بابربوري مركها الله هلأ يو وحلقها الله قف مدحه يقف بدلاي يقف بالغور بريس أي قبيل قبيل بدلاي وحنا كم غن وسيستم والدولة والنظام عدي دون تهمامش الصومالية هذه هي شو نظام فردية وحلا من نقول الناس إذا الدولة ده كان فردية إيه كي يتصالح أو تهاي ودورشود يودن بي أتجوب جوجا وهاي ده waxa isbedelaya waa madaxda laakiin systemka ma guuro laakiin annaga waad ogtihiin markii qof yimaadaba in baa la tagta markii mid yimaadana in baa iskala soo gasha waxa ka jiraa waa system la'aanta in Puntland ee runti Soomaali inteeda kalaato inta is ogol oo federaalka Soomaali ogol markii ugu horeysay oo nidaam dimuqraadi iyo doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland bay ka dhacday saddex degmo oo tijaabo ah baa dhacay runtii isbeddel weyn ayay Soomaali u horseeday arintaas maxaa yeelay furaha dadka Soomaaliyeed la laa waxa ahayd sidee madaxda dadkan hoggaaminaysa ku iimaaneysa marba wixii laga fursan waayaa la yeelay wixii laga fursan waayay waxa la lahaa marxalad baa loo gudbaya maraaxis baa ku dheeraatay habka hadda nidaamka lagu soo xulo madaxdeena waad aragtaan waad ogtihiin kuwa hadda Kenya iyo dowladaha kale siday ku yimaadaan oo Yusuf nagala joogana waad ogtihiin qofku wuxuu accountable noqonayaa ama mas'uuliyad dareemaya ama la xisaabtami karaa markii dadkiisa doortaan laakiin markuu si qarsoodi ah ama dad yar oo kooban ay wax siiyaan waxa weeye waad garan kartaan waxa ka dhalan kara marka horta waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay u fakaraan war 30 sano maxaa maqan intaas oo la isdooranayay carta laga soo bilaabo intaas oo madaxweynaha la dooranayay intaas oo baarlamaan imaanayay labadii heer marxalad u dambeysay intaas oo senator ba yimid Puntland aniga madaxweynihii lixaad baan ahay oo soo mara intaas oo baarlamaan oo soo martay shan baarlamaan oo kala duwan haddana qeyradu waa badan intaa wax la tabanaya marka sirta meesha ku jirta waxa weeye systemka aan isku dooranayna hadeen horumarin oo dalkeenu uusan yeelan nidaam dawladeed oo law and order-ki iyo law enforcement-ki uusan dhicin dad badan oo hadda halka jooga oo maalin walba key waa loo soo guuraya qofku markuu xoogaa wax isku dareemaba soomaaliya hantidiisa waa la soo cararaya maxaa keenaya nidaamkii sharciga ee kala dambeyntii la isku halaynaya meesha ka maqan hay-adihii dowladdaan dhisnayn kaabayaashii dhaqaalahaan dhisnayn kuwii amnigaan dhisnayn marka horta waxaa runaa dadka soomaaliyeed fariinteeda waxa weeye inaan madax noqono macno noo samayn maysa haddaan nidaamkii aan ku shaqayn lahayn aan haysan qofkii noqdaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay culayska ay leedahay marka horta Soomaali waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed maanta halka joogtay intay maqleysa
قفك هلك الجوجة أما دبده الجوجة مير يدقنان شو وإستقوا ونفتي حقوق بانكر عيدك وحكا ما قلنا وحقوق بانكر وليه لكن ذاتك أنا سوالي الجوجة ما أنتوا أكتين لبدي إلهي اللي قمنا نقلي جرا ذاتك ألوك إبتلي أبار يعلاد لبدو بأنك أصابني درتي والله جري نبات قور بادلك كان نعي دقاندا هدي قيبت تروب كدا قيبت كالأم قدتو علادا هري وحر مرة لما السمين كرو هنتدي سوماليات مركي هالكاس لقو عميرو واي وحي كلفت إن دلالك أدون كمالن بميلا آدو وحافرين تيدا مهم كأه أي تهي جاليات ريركين دادك أقودو إيه كلارة سومالي إيه عانتو دو دخصيد أقاري كرتاد كمنتين إذنك إيه جاليات هاي توبية كردقن وحال روا دادك سوماليا إن لو قرمدو waxa loogu baahan yahay in loogu gurmado in dalkii dib loo dhisaa la rabaa lama calaanan kara ganacsatada oo lama dhigi karo hantidiina galiya hadaan nidaamki siyaasiga iyo amniga ilaalinay uu sin jirin waxaan rajaynayaa marka koowaad dalkan ay joogtaan oo namarti galiyay oo qaybtiina say martid u ahaayeen citizenka ka noqotay oo degtay horta ilaalintiisa iyo nabadiisa iyo horumarkiisa inaa ka wada shaqeeyaan oo kala shaqeeyaan madaxda Kenya oo muhiim marka xiga dadkii iyo dalkii ay ka timaadeen inaydan ilaawin gacan asiisan oo ugu horeeyso inaad ka qayb qaadataan dagaalka hadda lagu jiro argagixisada oo u diiday dadkii Soomaaliyeed har iyo hooy wadoodtiin Soomaali meel kasta ay joogto waxay diyaar u tahay dulliga hadda habsade in iska qaado waxaana sabab u ah khilaafaadka badan ee dhexdooda ka jiray waad ogtihiin markii dalkii burburay oo hadda xildhibaanku ka sheekeynayo inta uu maray qof kasta oo Soomaaliya oo xilliga jiray dhalinyarada gadaashooda dhalatay marka laga tago wadadaas ay wada mareen maxaa yeelay hal mar baa nidaamkii dhisnaa uu dumay qof walba wuxuu meeshu nafta ula carri karo aaday waad ogtihiin oo dhulal aanan weligood la maqal baa xataa mararka qaarkood waxaa arkaysaa hadda waagu yuusuf jooga idaacadaha BBC da aad loo dhegeysan jiray hadda waxaa lumaa Facebook baa dhegeystaaye meelo aad weligaa maqal baa qof Soomaali ku nool kasoo sheekeynaya arkaysa oo naf geysay suu urday maanta alxamdulillaah isbedel baa jira soo kabashaa jirta dadkii qabyaaladii iyo wixii isku leeynayeen waa ay ka gudbeen qof dad magaca qabiilka ku adeeganayo oo keligiis rabo inuu noolaado ayaa muddo badanna wareeriyey niman markii horeeto dadka u sheegay inay dulliga iyo dadka qabyaalada iyo ay ka baabi'irayaan oo wadaada sheegtaa meelihii yimid abay soo yimbay ku noqdeen wax kale isu bedeleen wax dadkii aan la yaabanayn ka xishoonaynay ka xishoon jireen baa hadda laga xishoon qoor la jarayo caruur yar yaroo la dilayo ummad dhan oo iska nool oo hadda tii u dambeysay 29kii Oktoobar ka dhacday ee Muqdisho ummad dhan oo meel iska dhaqan oo cid walba leh caruur iyo caamo iyo dad masaakiin ah hal mar qarax la tagay masaa'ibka socda runtii haddayna wax ka qaban oo aan iska eegano waa dhibaato farriintii ugu muhiimsan waxa weeye inaad gacan ka geysataan in nidaamka dowladnimada la adkeeyo nabadda laga shaqeeyo cid kasta oo nabadda ka soo horjeedo ama mid ku dhow ha noqdo mid dheer gacan laga geysto dowladda ama heer federaalaha ama isteediyada ku howlan hadda in ay meelihii ay gacanta ku hayeen nimanka Al-Shabaab ay laga xoreeyo inaad gacan ka geysataan oo dhaqaale ku taageertaan oo adnin iyo afba ku taageertaan arrintaas waxay tahay qodobka koowaad ee muhiimka ah salaan niri warroor iska saarno salaan haddaan leenahay shabaab iska saarno haddaynan nidaam dimuqraadiya dhisanna maalinba mid kale waa istibdaad oo saa u qabsadaa soo baxaya marka waxaa la rabaa markan dambe tala dambe inaan dad loo dhiibin ee shacabka lagu celiyo marka dimuqraadiyadan in gacan la siiyo Puntland hadda way bilowday saddex degmo ka dhacday degmooyinka hareena waxaan rajaynayaa hadda gudiga doorashadu shaqo fiican buu wadaa wuxuu hadda dhameeyay polling station-ka meelihii laga codayn lahaa
بشان جودهيد وحاب بلامن دونا رجستريشن كي دتك عدين لها هرانت بشا سنة كصوص عضا وحاب دعي دورة صدر يتدبر تجمو هذا اللي قرشي أي دورة شدي قفي عضا كدعي دونا وحاب بسم دونا قريال دجان ودتك صوت دورت وحاب هالك هكسو بيح دونا نظام كأحزاب تبدل أي بنت لان يلان دونتو مركو جوه الرئيس مركي لارك يصدق هذا دجمو وحاب وقتهين dowladda galmudug gudiga doorashada iyo xeerka doorashada waa eexsiye koonfur galbeed hadda waa ku jirtaa waan u rajaynayaa Jubaland iyo Hirshabelle inay galaan marka waxaan u rajaynayaa isbeddeladaas Soomaaliya hadda ka horay ka dhacay waxaad ogtihiin Puntland nidaamka isteedeed ee hadda jiray hormud u ahayd nidaamka federaalka gacan ka soo geysatay isteedeeda wada dhismay gacan ku lahayd ما عندنا وحي ربطة إن هرمود بيقول نقطة إن نظام تقفي عض يدو أي هدا اتجاه بس إن دم يسرته نظام كسياسي كان ونقطة سيدا متك يونيفرسال كي عالمك أحساب تبدأ من كتر تميس ويصير نقول نبى يمين نبى تجي سياسة دمرك حزبية نقطة معارض كصحة أمريكا الصوب حياة وسرعية هدا وحى سعود واسكا واسكا نحتوحس aan macna badan lahayn oo wax la arkayso maanta waa kula jooga birri hadan waa kaas hor jeeda waxa macna yeelan mayso laakiin hadii xisaab la yiraahdo xisbiga mowqifkiisa iyo maareeyta mabaadiidiisa way qoranto waa la arkayaa kama la leexleexan doona hadii la helmo dardaarankii ugu dambeeyay waxa weey dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha runtii eed ma leh maxaa yeelay madaxdi ka horeysa oo dakhal dan mar walba u jeexda إنه يجي كده يدانا وشيء طبيعي طبعاً إسبدل كل واحد ربعين سياسيين تيجي ملاحظة يهو جانكو وكيم هذا تاسع أصلا لكن مرق قارك وده ديه هو جانكو وجرواي واحد ربع إن عدة مركا الحكومة يا أما بلشده وأساس أدونك وحكرنا بلشده إسبدل كيم هذا مرق صد الصنو إن أضيال يدد كبر وسياسيين أو دنوه إلى سنة أو قبائل اللجور بسجوه oo maalintu rabaan oo dalihiisa kugu gaarana wax kala ka shaqeeyo runtii waxa la rabaa cidda victimka u ah ama u dhibaateysan waa dhalinyaradeena iyo ubaxeena soo koraya mustaqbalka siyaasiga runtii anigu waxaan rajaynayaa oo aan hadda u taagnahay nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya inaan wax ka bedelo intii hadda aan xilka hayay ama aan ku jirina waxaan ku dadaalay waxyaabo aan horey dadku ugu fakiri jirin inaan Puntland tuso inay dadku ku fikiraan Soomaaliya waxaad ogtihiin lixdan sano ay xor tahay weli mashruucyada kaabayaasha la yiraahdo ama jidadka ama dekedaha oo dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay wax ka qabteen weligeed ma dhicin Puntland hadda ugu horreys dekedda garaaca ala la dhisay waa maalgelin Soomaaliyeed ajnabi kuma jiro hal jid waxaa laga dhaxlay dowladda hore jidka boosaaso أنت أقول لنا سومال أو بنسكو حريجر إلا حمر إلا كسبايو أنت دقنيت وحيد أنت بوساسو يو يو قال كعيو ده حزب أنت بوساسي جرو أو كي تلياري جو هدمة رونا كي شيء نيسكو كنت سنو كرو دافو يو بابا أبوها لقصو بلا بوساسو إلا يقال كعيو جد كاسعدة وإلا هذا لعقت كوبا هذه كر ودافتي دولاتين مليون مجتمع الدولة إن يرو كوبر لح مليون كلها أنت كلاتو دولة بنتلان عشرة لا غالا لو بس قيمنا دي سنتها قيمنا سعتها قرشها دي سعتها ده كده ودكتي إنه الدولة الشعب كده بقى شو تقول دي سنتها أنت مركي الأبوري بنتلان وحا إيش كسو إيجي إن دد وحق بسنة وحا لقبت أبوها لكن أجاده هي أذاها يدولدوه وحي بحسان ووحيابه كوبان وحا أنك أبها هنا وحوه فوريان داركت انفسمنت وحي قنع ستين يسوى بشو قنع ستدو ما إماني سهد ديسن رول أوف لو أرق نظام دولي أو صحة وحا أنك أهر تاقا واقف يعودنا قبل محايا لي وحا الربا نظام اللي اسكوها اللين كرا أولا لحساب تنكرا الربا وحا رجينا يا دتك الرير بنتلان iyo dadka Soomaaliyeed oo mashruucaas inay gacan ka geystaan cidda diidan oo u maleeyneysa inuu nidaamkan hadda aan ku soconay waligiis daayn ahaanayo wuxuu ka hor imaanayaa shuruucda iyo qawaaniinta dawladnimo ee aan leenahay
بنتلان مالنتي الأساسي أي واحد لو قري صدق حسن الجذور النام كحسبيه بدل لو قسمه ظروفك للدون أو صوم رأيات دي بقول لي ظروفتي شري جرتي ما أنت مجرت مدة ما أنت جرت أنا بري مجرت جونت مركا واحد رجينا يا إذنكم محسن وقت يدال كي يدي بردع عن كعذر دارنا يو أم هاد علنا يا أنت سوق من قابسي أنت كسوق يبقى شيء waxaan rajaynayaa fursadaas Soomaaliya idinkii in isugaysa codkiina u baahan tahay taageeradiina u baahan tahay ee maxay yeelay inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogta waa mid qura Soomaalidu waxaan rajaynayaa in codkiina ku biirsan in dadka Soomaaliyeed isbeddel siyaasi ah ku dhaco oo nidaamka ahsaabta badan ay hirgasho waxaan rajaynayaa Puntland inay guuleysato Soomaali inay guuleysato labada qodob oo maanta Soomaali ee u baahan inay ka shaqeyso ama Puntland u baahan waxa weey amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta nidaamka siyaasiga oo qof iyo cod labadaas deegaanada kala to ee Soomaaliyeed ee hadda duruufta gaar kale oo hadda aanan ka sheekeyn karin qof iyo cod oo nabadu ay wili hooseyso oo cadawga uu fadhiyo waxaan gacan u baahanahay kulliyad inaan isugu geyno inaan ka dulqaadno nidaamkaas runtii dibaatada ku ah mushaba Soomaaliyeed maxay yeelay waxay u diideen xurriyadii oo dhan bal qarniga la joogo xataa waxa lagu leeyahay isfar taleefannada hadda ay wataan xataa looma ogolaan in deegaanada haystaan smartphone ka wax kale iska daayay ya iskuulo kaba jiraan isbitaalo kaba jiraan gabdhuhu meel ku umulaan male nolol kadeed ah oo xakaar ah iyo qarax iyo dil joogta maalin walba lagu saaray dadkiina way iska eeganayaan runtii siyaasiyiinta hadda ku dhiiratay oo hormuudka ee dawladda iyo madaxweynuhu federaalka u yihiin iyo dadka siyaasiyiinta deegaanadoodii ka soo jeeday ee aad arkaysaan maalin walba iyagoo taagan oo maartay waxay u baahan yihiin dhiirigelin waxay u baahan yihiin garab la siiyo waxay u baahan yihiin in gacan laga geysto amnigu Soomaaliya kaliya ma leh madaxda Kenya runtii aan uga mahadcelinayo markii aan garacad aan furaynay waxa ahayd garacad dekeed ku soo korday geeska Afrika oo weliba nooceedu aan hore loo arag sida hadduu halka shiray waxa ka soo qayb galay madaxda Kenya madaxda Ethiopia wasiirka Aadan Ducaale iyo wafdi uu wataa runtii noo yimid aan uga mahadcelinayna safarka ay la yimaadeen intii hadda aan joogay madaxda Kenya oo aan la kulmay waxa naga dhexeeya geeska Afrika dhaqaalaheena iyo nolosheena amnigeena isku xiray marka in laga wada shaqeeyaan rabaa inay qolo nabad ahaato qolona calaad ku jirto oo darisna ay yihiin suuragal maaha waa la isgaaraya marka waxaan rabnaa nabadaas iyo wanaagaas in guud ahaan dowladaha hadda geeska Afrika oo isku taxan oo weliba dadka Soomaaliyeed bay xuduudaha la wadaaga Soomaali baa wada degan marka mas'uuliyad gaar ah ma saaran xuduudda Ethiopia Soomaali baa degan xuduudda Kenya Soomaali baa degan mushkiladuna waa Soomaali cidda wax ka qaban karta waa Soomaali geeska Afrika marka nabadeeda annaga noo laga fadhiya waan rajaynayaa inaan ka wada shaqeyno si guud isagoo nin walba mas'uuliyadda uu haya gudanaya waxaan idin rajaynayaa horumar degganaansho isbeddelka halka ka dhacay runtii wuxuu muujiyey Afrika qaangaar inay tahay Kenya waad ogtihiin oo doorashooyinku waa laga baqaa Soomaali kaliya kama baqin hadda Puntland markii doorasho la maqlo dad qeyl qeylinaya waa maqashaa baasha cabsi bay iska leedahay halka waa laga qeylin jiray waa laga baqi jiray laakiin hadda tii waagu dhow dhacday rule of law waa la aragteero shacabka Kenya waxay muujiyeen ilbaxnimo danahooday garteen nin walba qofku rabi uu wacday waxyaabaha cajiibka oo tiknoolojiyadu keento waxa weeye anigoo garow jooga waxaan la soconayay countinka codkii dhacaba ya linki waa ku xirnaa Soomaa oo la arkay midda hadda Puntland aan ka rideyno maxaaba la yaabay hadda tii saddexda degmood ka dhacday ururka aniga aan madaxda ka ahaa laba degmo oo ka mid a waa la iga guuleystay diyaar waan ku qanacsanaa waxa aan raadinayaa maaha in annaga wax hallo arigii ururkayga waxaan raadinayaa waxa weeye in system hirgalo marka dadka systemka ka baqayana waa shay dabiici ah oo dee meel walba soo maray maalinba meelba joogtaa laakiin dadka runtii waxa lagu yaqaan inay mar walba wax ku dhiiradaan waxaan dadka aqoon hadda awal Soomaalida aan dhihi jirno hormuud u nahay
ما أنت لو تمر كذي دكت بقى ضد استان ضد كذا رابي يا هذا واقعه دولة هذا أفريقيا كوتا الله ودكت يدو لساتي مجرته مجرس دكت كستا هاد وحوى إنفسمن يلون يقولي بقى لون هو بنا حتى جراند بالله وسمية دولة لا وسمية ضد يجو واحد السنة يا ده هدي صدق سنة عندك أدون كم مغنين ودولة نمال قلنا وين مفرنا هنا مرك مركا باهدو يداك أنت فكرك يهور مرك هذا أنت ها جرنا إنه إن الدولة كلا دمائل بسنه والنظام كفر ده وحبر نوع من نقص دي لا إنه والرجينا يا أرمهاس إن أنك وده سقينه وعن رجينا يا أنت هل كفر ده هذا سجود بانو هلا يا هذا دورك كه بانو هلا يا وحال روايات ما أردت فريزن بديمقراطية وأساس ما waagu horayaas meel kale wax laga keenay jilaga hadda wan ma fuud dadka la xilmo gaar gaar marka garacsatada waxa rawaa ee wakiilana waa halka waa ku leenahay fundraising aan doorashada uga qayb galnaa waan iga rabnaa waxaan rabnaa hadda ka bacdi sidakii xataa meesha uu kaas oo gal dhaqaalaha in la ogaado rabnaa adduunka saas u dhaqwaa Soomaa baasan hooso intaas meel ka timid la aqoon oo hadhu baaragtay ninkii madaxda qolal dhays hadda waxba soo baxay milkiiliyaal iyo ku maal geliye masaakil badan aja horey loo ma shaqayn karo marka baas weyn aan furnaar noo nin walba $200 ku darsado oo hadhow girgir ka qabsado hadda tobankaaga dollar iyo codkaaga ku darsatid yaa gaaxiga hadhow manin baa ku dhigi karaa ana gaaxiga ya baas asal raba waxa la raba hadda tii uu gudoomiyaha ka sheekeynay dam jidid iyo dam fulaan iyo meesha ay ka baxaan raba dowlad nimada dadka arbaan aan ku xilmin anaana hormuud ah taas bilaabay hadii la hadmo waana arki doontaa hadii la hadmo waxna waa ka aragtay dabcan isbeddelada hadda Puntland ka dhacay waxay u yihiin rasiid isbeddelada Soomaaliya ka dhacay arinta oo hadda mudug iyo gobolka mudug dabcan in laba isteed ay hal magaalo ku yaalaan deemaha moogta laba dalbaaba hal magaalo ku yaalaan adduunka soo saasma laba dal baal magaalo ku yaala oo jidku kala bara state ku laba state inay noqdaan laakiin laba state oo culaan la isugu dhigay oo aan dabka kala qaadan karin runtii sax ma ahay runtii dawladda Puntland ee galmudug shaqo badan baa laga qabtay maanta waxaan ku faraxsanahay ilaa koowaad habeenimo labada habeenimo in magaalada Gaalkacay labada dhinac la isaga socdo isbeddel weyn ku dhacay قال مدوه حتى ولبا حوا دي بسودك جرس هذا ضبط غير هذا حاجة أبداً إلا وكيل بحسين ما لا قيمة إن عيب وقف في عين ده تقوى كلا في عين مخايلة هي حاجة وقف في حاجة اللي أنا سقوي قال وقف في عين عيننا ما إلا ترتوى الربا رجع حاجة جرة وحيا أبداً ولا وقف في عين جرس إلى قرنوري مركا وهالاسمه ده رسنا يا من ما بتكون حقوق في عين وقال وقف بناية مركا waxaan rajaynayaa in wax la isku darsado dekedda hadda garacad Soomaalina ma aha kaliya ilaa Ethiopia waad ogtihiin oo maalinta dhaweynna waxa la dhagax dhigay jidka isku xiri doona ee garacad Gaalkacay Galdow oo geli doona hadii Ilaahay noo Ethiopia madaxweynihii dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa xaggan waan ugu soo booqday haddana caawin waan isla joognay runtii shaqo fiican baa ka socota waan rajaynayaa in isbeddel ka dhaco dawladda Kenya waxaan rajaynaynaa wax badan oo ganacsi ah inayna dhaxmaraan isbeddelkan cusub oo hadda yimidna Soomaalida inuu khayr badan u noqon doonaan rajaynayaa maxaa yeelay deebanaan taag weligaan ahaan ma helno Soomaalidu dhaqana duruufihi kala duwana aan ka baranay baa iska jira laakiin ilbaxnimada ummadaha kale inaan wax kaga dayanaa u baahanahay si aan horumar u gaarno dalkii Soomaaliyeed iyo geeska Afrika oo Soomaaliyeed uu sugaya Ilaahay ha naga dhigo kuwii mas'uuliyadooda ka soo baxa waajibkooda guta danahooda garta idinkan waxaan idin rajaynayaa horumar iyo dhaqaale iyo deganaansho iyo isku duubnaan wadajir ah wadajir baa wax lagu qabsan karaa kala qoqob iyo kala qaybsanaan iyo qabyaalad wax ma tari doonto aad baa u mahadsantiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh